badiba haweenaha ku dhaqan gobolka saaxil oo maanta shir isugu yimi ayaa waxa ay cambaareeyeen xarigii dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay kula kacday Marwo Saado Jaamac Aadan oo ka mid ahayd haweenka gobolka saaxil isla markaana ahayd gudoomiyihii gobolka u joogtay ururka haweenka qaranka ee NAW oo 13kii bishan ciidamada RRU-du ka qafaasheen gurigeeda oo ku yaalla magaalada Berbera isla markaana ilaa hadda ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa iyadoon ilaa haddana la garanayn sababta dhabta ah ee xadhigeeda ka dambaysa waxaan ugu baaqeen haweenkani in haweeneedaasi xurriyadeedii loo soo celiyo iyagoona ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland in aanay xuquuqda muwaadinka iyo ta haweenka toona dhowrin waxaan leeyahay anigu waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay haweenka gobolka saaxil aanu si weyn uga hadlaynaa Marwo Saado Jaamac Aadan oo maanta gurigeeda loogu dhacay si weyn loogu dhacay oo dowladdu si fudud u samaysay waxaan hadan nahay haweenka ka hadlaynaa gabadha aan waxba geysan markii hogana facaayo aad ugu wanaagsan kuga kacday dowladda siilaanyo amniga aaminnimadiis ahayd dadkii aad uga shaqeeyay ee dadka awoodda xoogada ku soo saaray dowladda siilaanyo abaamarin saadama waxay uga dhigtay inay xadhig iyo xabsi geliso iyadoo caafimaadka ahayd oo waxaan ku hooyo ummadda Soomaaliland ba ahayd maantana xabsi ku jirta waxaan ogeynay xoogiyadii ay lahayd haddaan loo soo dayn si faraxun bay akuntu u dhici doontaa maanta anagu waxaan ogeynay halkan isugu kaaya keenay baaq in dheer aanu ka sugaynay dowladda siilaanyo oon doonaynay ba waxay kula kacdo ama dee sida ay ka yeesho maanta waxba waad soo celin weydeen waxaan ogeynay anagu haddaanu leh haweenka gobolka saaxil saado si degdega haddii loo soo dooyin waayo dowladdana bubaa ku dhicay anaguna waanu kicin oo shirkan weynaha ee haweenka gobolka saaxil isku keenay cadha ka kacday Marwo Saado Jaamac oo marwadii ahayd gabadhii u hurtay inay ubadkeeda u daadiso xukuumadda siiraayo ololaheedii marwadii u hurtay ninkooda buka ka dhaxday ee siiraaya inuu soo baxa uga dhaxday aawadeed waxaan leenahay marwada sharci islaam iyo sharci diini iyo maadi midna laguma xidhin waxaan leenahay waa gab qaran ay u bareedhay qaran oo ay marwo loo yeedhi karo marka waagu baryo la odhan karo saldhigga kaalay haddii wax lagu haysto war labadii habeenimo RRU-ha loo diro ma haweenkii carruuraha RRU-da loo samaysto ma waxa loo samaystay masaakiinta iyo dadka buka iyo haweenka qaawan war xagee buu sharcigan inaga soo galay waanu daanu nahay gobolka saaxil haweenkiisa waxaanu ka dhiindhiyeynaa oonu ka xunnahay oonu aad iyo aad uga maroro dilacsanay oonaanu seexan mashkilada Saado loo geystay waxaanu leenahay nin oo xukuumadda siiraayo ha u qosin waxaanu leenahay nin oo ha u farxin kaga quuso Saado kaga quuso nin walowba war may dhicin dowladdii xukuumaddii inagu qabsatay xukun military kamay dhicin raggii jeelalka jabiyey xaasaskooda looma tegin looma yeedhin RRU-ba jeelisay albaabkooda laysma taagin xaggay ka timid dhaqankan xaggay tani ka keentay war kama dul qaadan karayno culayska berbera lagu hayo haweenka la burburinayo caruuraha xabada lala dhacayo jiirjiirka waxa noo saayidkee gobolka nooga saayidka haddaanu haweenka saaxilnahay kama dul qaadanayno waanu diidnay waanu ka dhiidhin ayaynoogu taalla konton nimbay u dhigantaa marka waxa weeye marwada madaxweynaha iyo madaxweynuhu ha haystaan weligoodba anaga konton nimbay aanay noogu olinba noogu taalla jidka aanu xidhanno iyo halkaan u xidhanno iyo halkaan ka dagaalanaba Saado anaga nagama maqnaan karto ninkeedina wuu yaalaa koomu ku jiraa abeedna koomu ku jiraa gurigeeda wuu xidhan yahay Saado Jaamac Aadan waa in degdeg lanoo siiya oo degdeg lanoogu soo daaya xabad luula ayaynoo ahay hadduu maanta ku dhargaayo siiraanyana in badan bay u halgantay gaadhigeeda iyo aqoonteeda iyo nolosheeda ay ugu halgantay Saado waxaan ka cabanaynaa annagoo haweenka haweenweynaha gobolka saaxil waxaanu ka cabanaynaa inanta Saado Jaamac Aadan marwada ah habeenkii waxaan ku wariyay 13kii bisha 3aad 2016ka ciidamada RRU-da ay ugu dhaceen gurigeedii waxaas wax inoo dhaqana maaha waxaan shaca maaha wax diinta islaamku ka soo horjeeda weeye gabadh gurigeedii joogta qolkeedii gurigeeda joogta in la soo qaato layska qafaasho meel layskala tago waa wixii rag isku dili jiray xukuumadda ay haddaa degeladan waa yeelkaaye waxaan ku wixii rag isku dili jiray weeye waxaas iminkana waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan iminkana hadal lagu badan yahay gobolka waxa lagu hayaa caburin mushaakil bay dadku tirsanaya dadku horta soo horta gobolka saaxiib Soomaaliland ka mid yahay su'aal baan weydiinay xukuumadda maxamed cabdillaahi soo fadhiistay somali channel
magaalada Berbera.